magalada hargeysa caasimada Soomaaliland waxa saaka lagu soo dhaweeyay gudiga kaambeynka wadanka Ingiriiska waxana soo dhaweyntaasi ka qayb qaatay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafadka ee kulmiye wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland iyo mas'uuliyiin kale ugu horeen waxa halkaas ka hadlay mas'uuliyiintii soo dhaweynaya gudidaasi kaambeynka wadanka Ingiriiska waxana hadaladoodii kamid ahaa waxa aad iyo aad farxadii ah oo aan maanta soo dhaweynayna oo dalkoodii hooyo ku soo dhaweynayna oo u soo hiloobay madaxdi UK oo ilaa fulinta ilaa heer qaraninta wada socota waxaan aad iyo aad farxad ugu ah in ay markii horena xoojin jireen oo aan dadka kale isugu jirin oo ay xoojin jireen markay qurbaha joogeen dadka maalka iyo naftoodaba u hureeyay yihiin halkan waxa maanta aan ku soo dhaweynayna qorweyntii xisbiga kulmiye ee dalka United Kingdom oo maanta halkan lagu soo gaaray waxaan idin leenahay soo dhawaada ku soo dhawaada dalkiini hooyo raaqibinta ee ka ololeynaya UK ay nagu soo gaareen Kigali International Airport aad baan ugu faraxsanahay waxaan leenahay ku soo dhawaada madaxda xisbiga kulmiye waa laf dhabartii waa halboolihii waa halka xisbiga ijiinku ka dhaqaaqo reer UK gabagabadii waxay ugu hadalkaysay kala daba qaatay gudida kaambeynka xisbiga kulmiye ee wadanka Ingiriiska oo maanta dalka lagu soo dhaweynayay ugu horeen iyagoo hadalkaysay kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa kulmiye UK qayb kamida oo ballaaran mas'uuliyiinta halkan joogtaa waa mas'uuliyiintii garbaha iyo baalasha waa hay'ad xisbiga ee aanu ka wada shaqeynaynaa UK sidaa loo sheegay title-koodiina waa la idin wada sheegay qaybtii labaadna waxay iman doontaa ilaa 29-ka way istaba socdaan ilaahay waa nasuul nabadgelyo waxaan imanay dalka iyagu hooyo waxaan rajaynaynaa wixii aan ku beeri karno xisbiga kulmiyaha aan ku beerino waxa aad tabaysay inaan ila qabanno wixii annaga nagu habboonaa inaan ku hagaagno ka macnayn maayo halkan dadka halkan isxambaarsan oo aawad maanta dad culus ah dano hooga iyo waxay dalka usoo quudheen halkan ka sheegi kari maayo waayo qof walba xilba saaran waxa sharaf weyn ii ah maanta in Kigali International Airport laygu soo dhaweeyo airportkaas oo ka shaqeyn jiray muddo 3 sanadood ka hor aan airportkan ka shaqeyn jiray aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ku soo laabto aan waxa leeyahay waad mahadsantihiin waana ku soo dhownahay waddankii hooyo shaqada aan u nimidnaa insha Allah waan ku guuleysan doonaa oo ah qoladii markii horena la soo shaqeeyay qoladii la ololeysay ee halkaas soo saartay ah kamida iminkana ah gudoomiyaha ku xigeenka khasnajiga koowaad ee UK labaad ee UK iyo gudida fulinta waxaan leeyahay insha Allah kulmiye guul iyo gobanimo waxaan u nimay inaan ka qayb qaadano kaambeynka ololaha doorashada xisbiga kulmiye inaan ku soo kulmiye awalba guul buu ku jiray haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay guuleystaan guulno doorashada ka qabsoomi doonta Soomaaliland 13ka November reer kulmiye waxaan u rajaynayaa guul Xamse Jaamac Hussein Star TV Hargeysa.